balse waxaan wanaagsanayn ayaa ku dhacay kuwani dhalahoodii. Waxaa ku dhacday masiibo dabiici ah, midaasoo waxyeelo baan u geysatay dhalahoodii labadiibana ay ku waayeen. Midkii beedka ahaa iyo midkii yaraa ee noola ay dilaacay labadiiba waxaa qaadatay masiibada baraf. Waxaa qabatay gaajo aad u daran aabbaha iyo sidoo kale qabow markaasuu ka haajiray dhashiisa. Taasina waxay sababtay inuu maanta lumiyo wax walba. Waxa uu ku waayay dhalihiisii iyo kuwa ugu jeclaa noloshiisa dayacaad xaggiisa ka timi, waana inuu isugu xagaaga dambe si qaar kale u dhalo. Isla mar ahaantaasina waa inuu haatan xadkiisa difaacdo keligii. Waa guurguurka shimbiraha iyo geedigooda. Boqolaal shimbiraha oo noociisa oo kale ayaa ka imanaya qaaradda Yurub oo imanaya waqooyiga Amerika. Qaar badan oo ka mid ah shimbiraha halkani imanaya waxay waxyeelo ka soo gaadhay duufaanadii, dhalahoodina daadka ayuu ku dara. Shimbirahan loo yaqaano galeerka ama sidoo kale afka Ingiriisiga loogu yeedho eagle-ka waxay sanadadii 70-meeyadii la kulmeen tacaddi aad u baan oo kaga yimid dadkii ugu halkan ku noolaa, isla mar ahaantaasina la ugaarsan jiray. Balse magaalada loo yaqaano Alaska ee ku taalla dalka Mareykanka ayaa sharciyo badan ka soo saartay, isla mar ahaantaasina dadka uga digtay inaan la ugaarsan shimbirtani. Balse khatartu halkani iyadu weli waa mid imanaysa oo ka taagan. Wixii ka dambeeyay dagaalkii labaad ee dunida lama qarnigan aynu joogno, waxaa soo baxday sunta loo yaqaano DDT-ga, taasoo lagula dagaalama cayayaanka. Shimbirtanina waxay noqotay shimbiraha ay suntaasi aad iyo aadka waxyeelaysay. Waxay u yeelaysaa beedka qaro suntani loo yaqaano DDT-gu, waxaana adkaanaysa inuu beedku dilaaco kuwada badbaadaba. Waxa uu leeyahay mid kane oo aqoon badan u leh, isla mar ahaantaasina shimbiraha koriya waxaa dilaacaya markaba beedka isagoo gaadhin xilligiisii mararka qaar. Taariikhdu markay ahayd 1960-kii ayaa daraasad la sameeyay, waxaa lagu helay 400 oo buul ay lahaayeen shimbiraha galeerku kaymaha Alaska. Balse 1970-kii dabarka uu sii siyaaday, waxaana dowladda Mareykanka ku dhawaaqday gabi ahaanba in la joojiyo ugaarsiga shimbirtan, dabargoona u sugnaaday. Waxay midani ka noqotay arrin aad u xasaasiya dalka Mareykanka dhexdiisa oo xataa la isku ganaaxo dhaqaale, waxaana lagu soo rogay dhaqaale gaaraya 160 ilaa 200 qofkii lagu arko. Waxaana saynis yahanadu soo jeediyeen in la mamnuuco sunta loo yaqaano DDT-ga. Taariikhdu markay ahayd 1973-kii ayaa gabi ahaanba la mamnuucay isticmaalka suntani khatarta badan leh, waxaana isla markiiba la ogaaday koritaanka shacbiyadda shimbirahani. Waxa uu noqday mid aad u koray tiradiisa, waxaana laga saaray xayawaanada dabarka go'aya dalka Mareykanka midkan galeerka. Tana macnaheedu waxay noqonaysaa in fursad labaad la siiyay xayawaanada duurjoogta ee loo yaqaan galeerka, kuwaasoo mar kale noolaaday. Waa dabayaaqada xagaaga. Waxa uu darsiyaa u baarayaa buulka shimbirta iyo dhalaheeda, bal wax yaala. Waxay eegayaan wax yaala, balse haatan waxba kale may kulmin. Waa bisha Oktoobar iyo waqtigii kulaylaha. Waqtiyadan oo kale waa waqtiyada ugu madax banaanida badan yihiin shimbiraha loo yaqaano galeerka.
waxaa goobtan u soo haajiraya shimbiraha biyaha. Waa shimbirta nooca loo yaqaan mitaasta ama xurbiyood. Waxaa uu ka mid ahaa shimbirihii ka soo socdaalay xagga iyo South Canada, haatanna waxa uu ku nool yahay halkani Alaska. Waxay ka soo socdaaleen masaafo ka badan 14 meel qaarkood. Waxaanay halkani ka ugaarsanayaa shimbiraha ka imanaya jiha walba. Waxay sidoo kale ugaarsanayaan mararka qaar kalluunka. Waxaanay halkani tahay meel cuntada si fudud loo helo. Waxaa imanaya kumanaa shimbira, waxaanu galeerka ugu jecel yahay cunto ahaan shimbirta yar ee qoolleyda. Waxaa sidoo kale jirta dabayl wanaagsan midaasoo dheeraynaysa, isla mar ahaantaasina ugaarsigaysa qaybka. Waa cunto ku filan dhammaan galeerka oo dhan, balse dooqo waa mid u gaar ah shakhsiyadda. Waxay tartan ugu jiraan inay ka qaadaan cuntadan fareeshka ee u hantay ama la qaybsadaan. Waxaa ka mid a qaar soo haajiray kuwaas oo aan kuma noqon deegaanadoodii barwaaqo awgeed. Waxay qaarkood ka imanayaan qaaradda Yurub, halka qaar kale ay ka imanayaan Kanada. Qaarkood waxay ka imanayaan meel aad u fog oo ilaa Australia, waxaanad moodda halkani inay u soo xajaan galeerku. Waa webiga Alaska, waxaana halkani isugu yimaada shimbiraha galeerka. Qaarkood waxay ka imanayaan ilaa 1,000 mayl, waxaana lagu magacaabaa Till River. Waxaanay cajaayibtu tahay kalluunka ka soo baxaya badda ee imanaya webigani, isla mar ahaantaasina wax yar kadib dhimanaya kolku halkani soo gaadho. Waxaana quudinayaa kumanaan galeyr ah halkani oo ku nool, una soo haajira cuntadani.